بسم الله الرحمن الرحيم حبين وناكسن داود يالكسو دوادها وركا عاوة قدوبة برامجك عريدي كوهيننا وحا كاميدا وحا عركة اسكسي شرين ساحي صده لقعب سيقبوه إن اسكو بدشد دقال بلاران أو قبل كاقرحا يدو إسرائيل اي سيوادو أغا جوغلين تيهان جباد كو آدن إن إيران اي كأر قدد دونتو مدحوينها إيران اي فرين قدر وقود ديباي مريكان كوحا وشيغي إن إسرائيل نرباح عدق اي لكل مدونتها دي اي اسكو ديدو إن اي كجوابتو ويركي قنطال اعتلاده إيران اي كو قادي إسرائيل حزب الله وحاي كوار بحسي هول قلقنناها ملتريغا إسرائيل وكنا اي حد كلمنان يهدو ملتريغا إسرائيل وحاد حال كوكسي حمانا يانا اي عيدما ديارادها كو كرديان عيدكو دا كدق عالما ايا حد كو دا كلمنان labada dhinac ayaa duqeymo culus isweydaarsanaya sidoo kale barnaamijka waxa aan idin kugu haynaa madaxweynaha Ukraine oo soo saaray qeyla dhan ku wajahan duqeymaha Ruushka oo ku wado gobolada wadankaasi arrinkan ayuu Neytan kaga codsanaya in laga taageero soo ridista gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee duqeynta joogtada ku haya Ukraine wararkii ugu dambeeyay dagaalka qasana waan idin haynaa dhamaan qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan ورب وحي وراه سوكر نينتو نهوذا كوچرنا إيا فلاقينتي أيان إذي كوغسو قدبينينا برنامجكا وراركا عاو سو قدبينتا برنامجكا وحاق عانكا جيستي شركة دا حوالد دا إيا سفاري ريمت وح شركة حوالدين وفديقيدو يهي دالكا يوكي سيادو هشو فافاهن دي رياضة ونا أذيك ستو أذيك سفاري ريمت بوقو وبسايت كا شركة دا www.safariremit.com shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaan noocyada kala duwan ee kalluunka isagoo fresh iyo frozen ba khaasatan kalluunka salmon Nor Salmon waxa ay dadka maqaxiyaha dukaamada iyo ganacsiga kala bale ka qabtiraysa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee makreel sidoo kale waxa shirkadda ka helaysa saliida taran omega 3 oo wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba Nor Salmon waxay dalabkaaga kugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan la xiriir emailka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda fursad maalgashi oo dahabi ah tabta maalgelintaadu kugu taabagalayso haddii aad toos u abaarto taaso oo la xiriirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan maalgasho tabacaaga adiga iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow dabadeed taaso u dhiibo tubti maalgashigaagana taasa kaaga mas'uul ah ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurta ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu ku shaqeyso hadaba kaalay guri ama laba kaybso taasa tower oo ah dhismaha 15 dabaq ah xafiiska shirkadda taasa properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza Wangabala Road Nairobi wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda محمد محمود عده او وركن اسكو سو دوي ايا قدك كو جيره محمد ان كوبلون قودوبدا وركه او غواوين عبد الملك الحوتي ومالين ولبو قميصا حد الوجيديا تاغرياشيس ايا كهدلي ارميي او دنبيهي لبنان و هو نا شيغي ان دغال يهاندا اوركا حزب الله اي وعدرت حسين اسرائيليين تي لوقت كو سو غالاي دغال يهانداسي waxa ay wacad la galeen Sheikh Hassan Nasrallah oo hore ugu wacdin jiray in ay Israa'il ka guuleysan doonaan hadda waxa uu sheegay Cabdi Malik in ay ayagana wacad la galeen asagoo dhintay oo ay yiraahdeen ballankii aan qaaday oo ah in aan ka guuleysan doono Israa'il in ay ka dhabeynayaan 48 saac ay la soo dhaafayna iyo 48 saac ay ka horeeyana وعد له حوق له اي كو دغان ايدمدا اسرائيل وها كلو عبد الملك الحوتي او حسين ويرركي اي اسرائيل كلا كولنتي ايران ان حوتينتو اي قيب كا اهاين ايغانا اي بيكسدين ام الرشراش يو مغالدا تل ابيب وها كلو او شيغاي ان سند كان غوديهيسا اي هولغلدا اي كو قادين maraakiibta ganacsiga Israa'iil laga leeyahay kuwa Mareykanka iyo kuwa Britain in tiradooda guud ay tahay 188 diyaaradaha sirta ururiya ee Mareykanka ee sanadkan la soo reegayna inay yihiin 11 hawshaasna waxa u ballan qaaday inay sii wadaan madaxweynaha Iran Mas'ud Barzakhshan
ayaa wakaaladda wararka Iran waxa ay soo xigtay asagoo kulan la leh wafdi ka socda ururka Hamas oo ay qadar ku kulmeen khald kale haday Israa'iil sameeyso waxa Iran kaga iman doona jawaab aad iyo aad u xoog badan saraakiil Iran ah warar laga soo xigtay ayaa sheegaya in inta wafdigan uu qadar joogay in ay fariin u direen dawladda Mareykanka xaaladda la xiriirta gobolka kadib markii Iran ay gantaalo la dhacday Israa'iil warqadda Mareykanka loo qoray ayaa waxaa ku qoran sida ay saraakiisha Iran ay sheegeen in carabka lagu adkeeyay in isxakamaynti aynan ahayn mid jid u yeelaysa ama u garaabaysa arrimaha ammaanka qaranka ee waddanka Iran. Fariinta loo diray dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay si adagna loo sheegay dii weerar ay Israa'iil qaado in ay la kulmi doonto jawaab aad u culus oo ka dhan ah dhammaan kaabayaasheeda. Waxaa fariinta kaloo lagu xusay in fariintan tooska dalka Mareykanka loogu diray in la xakameeyo xukuumadda Israa'iil iyo waalideeda. Wakaaladaha wararka ee dhanka Mareykanka oo ila soo xiganaya ayaa iyagana waxay sheegayaan in wasiirada wadamada gacanka ee wada xaajood la yeeshay xukuumadda Iran in ay dalbadeen in dagaalka hoos loo dhigo, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iran. Wadamada gacanka waxa ay ballan qaadeen inay raadinayaan in ay damaanad ka helaan Iran in aynan dagaalka ballaarinaynin sababtoo ah waxaa khatar gelaya ganacsiga saliidda ee wadamada gacanka. Wargeyska Mareykanka soo baxay afka dheer ee The Wall Street Journal yiraahdo ayaa waxa uu qoray isagoo soo xiganaya saraakiil Israa'iil ah in xaaladaha dagaalka ee hadda ka socda ay noqdeen kuwa aan la filayn, Israa'iilna ma doonayso in ay dagaalka ay la gelayso ama ay kula jirto Xisbullah uu sii ballaarto ama lagu riixo dagaal ballaaran. Saraakiisha Israa'iil waxay sheegayaan in ciidankooda uunan ku tala jirin in uu dagaalka ay hadda ku galeen xuduudka u noqdo dagaal ballaaran, waxayna doonayaan inay heshiis la gaaraan Xisbullah in ay ka gurato xuduudka. Xisbullah ayaa waxay bartilmaameedsatay taangi Israa'iil ay leedahay nooca markaabada loo yaqaano oo mareeyay deegaanka Israa'iiliyiinta loo sameeyay ee Natuuca, waxaana la dhacay gantaal nooc lahaga ah. Wararka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ay duqeeyeen xerada militariga ee Sakhniin iyo goobo warshadaha militariga ay ku yaalaan ee gacanka Caka, waxayna la dhaceen gantaalo xayna. Raadiyaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in 10 gantaal oo laga soo riday waddanka Lubnaan ee lala beegsaday gobolka Jaliisha Dhexe iyo Jaliisha Sare in laga hortegay. 10-kaas gantaal ayaa waxaa lagu soo tuuray deegaanka la yiraahdo Karmiyeel, qaar badan oo ka midana waa laga hortegay sida ay militariga Israa'iil sheegayaan. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in ay bartilmaameedsadeen xaruntii ciidanka sirta ee ururka Xisbullah ay ku lahaayeen koonfurta magaalada Beirut. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya guutada lixaad in ay bilaabeen inay koonfurta Lubnaan ka dagaalamaan maalintii Arbacadii kadib markii ay muddo dheer difaacayeen tuulooyinka waqooyiga Israa'iil. Guutada lixaad ciidamadeeda ayaa hadda waxa ay weerar ku wadaan ay ku burburinayaan, waxa lagu sheegay kaabayaasha ururka Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in 1974 qof in lagu dilay weerarka oo 127 ka mid ah caruur yihiin, 261 ka mid ah ay dumar yihiin.
وحانا كدا وعمي علادة أي إسرائيل ودو إنكا بادن ساقالكون سدح بقول أفرتني سجيد سيدا أي شيغيسو وزارة عافماتك إلى لبنان وررك عالمك وحاكمي ذا ورقال ذا ملتري أودحايا روشكا إيران روشكا إيو يوكرين هل كان كو عليا دقال ذا أودحايا روشكا إيو يوكرين أيا وررك يقدم بيه وحاي شيغيسا وزارة ذا قاشان لقا ودنكا روشكا إن إذا مدى أي بربريين غوب هبكا ملتري غالغو أروريو أي لحايان عيدانكا يوكرين ديغانكا ليرادو راسلف غوبالكا دونس وحان لالدعا غنتالكا ليرادو فاب صدحكون وحاسيدو كلامو غطا إن لقرشيي لنا هاقي غنتالكاس لنا عي يوكرين مدحوين زلانيسك أيا شاقي سيقول سؤال دوين يا حقيها قود ناتو ماك روت ان يوكرين اي دون ايسو ان اي كتنا دعيسو ودا مدر هالقلبياتك ان اي كعاويان سيدي لو سور ردي لها اما لو قهر تقي لها دياردها ان دوريا لها ان روشكا يقانتارات روشكا اي لغو برتلمامات سانة يوكرين مارك اللغو قد بو ان اي هالقلبياتك عاق جيدا يان زرانيسك ايا شر جرايد كوشاقي يوكرين waxay doonaysaa inay ka dhaadhiciso saaxiibadeeda in loo baahan yahay in laga caawiyo sidii loo soo ridi lahaa gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee Ruushka ka imaanaya wa gartay wa yahay maxamed wa mahasantahay daawadayaashina way mahasan yihiin oo way soo dhaweynaynaa mar kale falqaynta iyo wararka degdegga ah ayaan u gudbeynaa qadar hayeesiin aan ka horeysiino ما تشعشهاي براشادة قرآنكا كريمكا يعلونتا شريعادة هب عصريوها أونلاينة أديقو أوتشوغا قريقاقا أما قوبتا هذا شقادة مركز الدارو التقوى وحاوكوغ برايا قرآنكا هب عصريو أونلاينة ما دوينكا أتكبران كرتوحا كميدا قرآنكا كريمكا هكادا لوقادة عربيقا يعلونتا شريعادة إسلامكا إزدوان قلونتنا واي سعوطايا فضلا هرايو قار وحي فافاهينا هو ديريا كرحرير نمبرادا شاشادة كاقا مغضا هموغان دوسيقا مركز الدارو التقوى حارونتا عافيمات كاي برايفت ووك إن كيرينيك وحي برشادة صوماليات وقو بشارين ايسا إنو دوان حارونتا كسو بيري دكتر أكان إفه وآخ خبير كسو شقيي هولها عافيمات كا مدكا بدن صدن صنو دكتر أكان وحاو ديارو يهي إنو دمان بوكاندا كقابلو حارونتا برايفت ووك إن كيرينيك خاصة هدي أي عباشادة دو لحريرتو حارونا دا عروشا دي كاركا cudurrada wadnaha ku dhaca cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba xarunta private walk in clinic waxa ay ku taalaa galbeedka magaalada london wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqda haajiga arooska iyo xaflad guur dhigaayo warkaygan xaqiiqda xuraam iyo dhuux xujana yuusan kugu noqon gabar xuraal cayn weeg haakim waa ku siiyay xasil say u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan حبيقونا كسيادو اي مقدشو هوم سنتر قبادة حاجه وقاد مقدشو هوم سنتر واحد ديار كولاتا هاي دمان نعيادة اقلادة تشيفكا فرديادة اي قلبك ستور هيركا لوغا بهان يهي قلبك حفيسيادة روغاقة اي اقابك قدادة او دمايستران اي قلبك الكترونيكا وحانا يكوتا لادق مدى بونديري كارهانا نواحيقة ازجيسكا تشوبا اما بوسلي كالي حرير نمبرادة شاشدك هاقا موضة سودو هذا مركنا داوة ديال وليو حال لصعتان برامجكي وركا عاوة حقاق محمد أن كبلو نحي سدنا كرح على وصن إسرائيل إيو إيران دينا وحين كأركينا إسرائيلين هجبيسو أو أي لاد هاي سي أدق أيان إيران أغو جوابي دونا أغو أرغودان دونا إنك ستولي لي هاي مريكان كأي علينا يسي هذا الكلاق لغي لكن هذا كان هدى وربعين ترى قلبية تكسو حقين سي مسؤول كان إسرائيليين تا ومركي أغوه الرئيسي أو إسرائيل دبع سنان أي موجنيسو أي لاد هاي هشيس أيين وحكو دونينا انتا وحا صوبح اي ورركو آدن ان تياه او ديدنا هشيس حبيتوشنا دقال كقزا اي كهر دقال كان حتى انتي او صب العابن مركا محاي كم عانتا هاي لو قدن عصوب اسرائيل هده كو هذاش اسرائيل مركا يبلو داي انا دقال لوغا كو بلو دا اما كو قشو لبنان وحاي لقل انتا اسكعابين وين او اين انفليني خوري ايار لوغد دقايي إن مركز أيضاً لقت ما دو إسرائيل إن أبو علي كرين دجال ينذا أورك حزب الله سدي هراء ولا عذبة دجال كي صدنا يسد هذا مع الموت إلا بده يكون يلحدي يا إسرائيل تنجيد إذا دجال كاس لجبر بريه
hadda oo ay arisan yihiin dagaalada dagaalyahanada ururka Hizbullah oo ay heleen fursad ay isku farasaaraan ciidanka Israa'il waxa moodaa in saaxadii lagu dagaalamayay in shalay iyo maanta dagaalada dhacay in aad looga gacan sareeyo Israa'il wararkii shalay soo baxay saraakiil kaliya ka hadlaynay isbitaalka kaliya waxa la dhigay in ka badan 80 saraakiil sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'il iyo dad dagaalkaasi ka qayb galay oo qaarkood la sheegay inay meedaanka isbitaalka markii ay geeyeen dadka dhaawaca markii askarta iska fureen inay dhar carabiyeen ta gashteen ay yiraahdeen aniga dagaal uma socono wararkaas oo dhan marka la xurxuriyo Israa'il waxa muuqata in ay cuntuugtay waxayna calali kareen Hizbullah waxa muuqata sida uu Cabdimalik Al-Houthi hadalkiisa u dhigayo in ay ballan la galeen hoggaamiyahooda geeriyooday oo ay leeyihiin ballankii aad naga ballan qaaday ahaa inaan Israa'il ka guuleysan doono inaan meel marin doono hawsha ay wadaan ay gudaha ka wadaana waxa uu yiri mar dhal weeye Israa'ilna waxay la kulantay waxayna hore u arag tan kale oo la xiriirta hanjabaadda Israa'il Israa'il hanjabaaddeeda aad ayay u badnayd muddo badan ayay jeedinaysay waa looga degay hadda ayay farax ku haysaa hoggaamiyaha Hizbullah way dishay wiigiyaas wiigii ka horeeyay guulo ayay soo hoyisay markii ay weerar ku qaaday nidaamkii isgaarsiinta iyo nidaamkii taleefanada wakatookiga gacanta looga hadlo ama gacanka waxay Soomaalidu tiraahdo laakiin hadda waxaa muuqata in lagu biyakeenayo xalay oo kaliya magaalada Haifa iyo magaalada Tel Aviv gantaalada kusoo dhacay ee Hizbullah soo tuureen 140 waa ka badan yihiin waxaana muuqata hadda inay ku hanjabeyso inay Iran u jawaabeyso waana arkaynaa meesha ay ka dhacdo waxaa loo badinayaa in ay Israa'il weerar qaadi doonto laakiin weerarkaasi qaab uu noqon doono iyo wuxuu noqon doono lama sheegin ma aha kaliya weerarkaasi inuu ka noqon doono Iran sidoo kale waxaa laga yaabaa inay milishiyaadka iska caabinta wada Iraq inay weerarto waa gartay waa yahay waa ku soconaynaa falanqaynta balan eegno hadda wararka ugu dambeeya raadiyaha militariga Israa'il ayaa sheegaya in duqeymo ay ku socdaan dhanka waqooyiga wuxuuna raadiyuhu sheegaya in 3 daqiiqo gudahood gantaal lagu garaacay magaalada la yiraahdo Mutella sidoo kale waxaa la sheegayaa gobolka Jaliil in haatan duqeyn ay ku socoto sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan duqeymahaas dhanka Koonfurta Lubnaan ayay ka imaanayaan waa yahay fariintan madaxweynaha Iran qadar uu marsiinaya Mareykanka iyo in wadamada carabta khaliijka ay sheegeen inay dhexdhexaad ka yihiin arrintan waxay ka macno tahay inay haddii dagaalkan si kastaba ha noqotee Mareykanku uu ku galo inaysan aqbalayn saldhigyadooda inuu ka duulo bacdama badda una dhexayso Bahrain iyo Qatar iyo Kuwait iyo Iran dagaal hadduu ka dhaco gobolka Bariga Dhexe saameyn wuxuu ku yeelanayaa saliidda saliidan waa ogtahay dhiigga waxa uu jirkaagu ka yahay ayay dhaqaalaha ka tahay warshadaha gaadiidka cirka dhulka badda kulligood saliid ayay ku shaqeeyaan waxaasoo dhanna nolosha bini aadamka ayaa ku tiirsan xilligan waxa ugu muhiimsan marka laga gudbo in ay jirtay hadallo la xiriira in koronto nadiifa la isticmaalo ama noqoto mid laga dhalinayo hirar ama noqoto mid qoraxda laga dhalinayo ama noqoto mid dabeyl laga dhalinayo laakiin khabiirada aqoonta ku leh xagga shidaalka waxay qabaan in qarnigan 20-aad in aan marnaba saliidda laga maarmaynin saliidana inuu yahay waxa ugu muhiimsan horumarka bini aadamka u ah brosinka inta marka la yiraahdo wadamada gacanka carabta waxa weeye waxay ka mid yihiin wadamada ugu soo saarid badan xagga saliidda xaaladda socota iyo dagaalkan sida sibiqda ku ballaaranaya ayaa saameyn ku leh waxaa wadamadooda saldhig military ku leh wadamada reer galbeedka dagaal haddii uu dhaco iyo haddii uu dhicin ayagu saameyn ma laha laakiin dhaqaalahooda iyo wax soo saarkooda
يدكدوهودا إيه مراكبتوهودا أي سامينيسا دنوهودا أي كرهد ليين مدحوينها ودنكا إيران لكن إيران مرنبا خطركم معهين سيدا أي مسؤولين تيادا مره رابا شيء جرين خطرتا إيران انت بدن رهر قلبيتك أي كتلا إنجري ودن حد لكن حالة دي قوالك باريقا دحي ويسو بدليسا خبير رضا قارن وحيليين دو دقال دعو دقال كان او بالارتو وحاو حبالا إن ودبن بدن او قوالك كميدا إن وصامين وينكو يارانيو جغرافي أهان ودبن بدن او كلاقو قوالن او اي رهر قلبيتكو صاميين قريدة دو دانا اسبدلكو إمانيو وحانا الصعوتا إن ودمد قار اي حد كدقيان ان اسرائيل اي كل غاغضو فال كيني كرا ان دقالك سدحادة الدونك او بلاوضو وايه لنك مريكان كا إلا يهدو حالي وحي كعدا دينيان اسرائيل انسان تلابقا دين وارتا سيقاتر حتى اي قلين كرتا مريكان كا ان دقالك اللقسو جيدو هاد ديبا سيداسي اي نغوتو ودمد هل قلبات كا ومريكان كا مروال بحولة فهان او وذين شري مركو دقال قليو ايهو موقف كودا إلا يهدى بحاجة قبرتكم علينا يعني. برنامج قارع يعني كسمينه ورك صوب حياة لنك مريكان كسوق حلو دور شاع وده مريكان قليو معمول ك وين بايدن مرهبو دجال بلارين وقبل كبرك ده حكناش إيران نور قرية شكت دجال بلارين مرتبو ولا أمان كقريب من ده بهرتي سايي كشكت لكن إسرائيل ويسيدا مريكان قلبت في هذا القول جيان ربطه إنه مريكان كدجال قليش. وعنا روشة يا إسرائيل مريكان كإني ندقال قليني إني فلالك إذا كفير ستو مركان وحاي خبير ردو الشيء يعني إني إسرائيل لقيا عبو إن أي لقي ستو مريكان كأصابطو أه وحا أي لقرنتي وير أدو عرس وير ركال أحيوب لنا وإيمانيا دقال كي لقطة أي لبنان لقشنا وكوح ماضي وحا موغطة إسرائيل وحي سموذي سينينا هين ودوان بدان أرهر قلبيات كميدان حد وحي واركان إسرائيل إن أي تهي mid ayaga lafsirkooda danahooda iyo danaha caalamka khatar ku wada hadda waxaad moodaa in sida mareykanka hadalkay u dhigayaan eelaha ka soo baxay mareykanka in oo mareykanku raali ka yahay in weerarka ay ku qaadi doonto Iran inuu noqon mid saameyn ku leh shidaalka korontada laga dhaliyo uraniumka nuclearka iyo in aan burburin waabaha saliida su'aasha kale oo aydan la isweydiinay waxa weeye diyaaradaha Israa'il Iran ma gaari karaan ayadoo aan garab ka haysan Mareykankana ama wadamada gacansaar kale ee Mareykanka ay dhuumanaya aan gacansaar ka helin ama shidaal aan ka helin halkaas ma gaari karto hadii aan isticmaalin diyaarada isqarxin ah oo aanan soo noqonayn ayay khabiirada hadalka u dhigayaan laakiin waxa aan arkaynaa waxa ay leeyihiin khabiirada qaar weerar ay Israa'il qaado oo falcelina oo baahd weyn soo galmaha laakiin nooc kamida weerar waa la arki doonaa oo aan Iran ku qasbin inay ka jawaabto sida uu daciifku u yahay oo kale weerarkii markii bishii Abriil lagu qaaday weerarkii ay Israa'il Iran ku qaaday oo kale baaruud diyaartay oo kale xiso kale inay qarqaxsa laga yaaba way maanta wararkayaga waxa ku jirtay warka ku saabsan in hawlgalo culus ay ka dhacan hadka warbaahinta Israa'il ay sheegaysay in arin culus ay ka dhacday waqooyiga xadka gaar ahaan Lubnaan hadaba wararka ugu dambeeya waxa kamid ah waxa la leeyahay in isbitaalka la yiraahdo Rambam ayaa waxa la sheegayaa in la keenay diyaarad helicopter oo sida dhaawacyo aad u farabadan askarta ciidanka Israa'il laga keenay dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'il xadka ku yaal warkaasna waa warka ugu weyn laakiin Hezbollah waxay sheegaysaa in mid kamid ah ganta bambaanooyinka waaweyn ay ciidanka Israa'il oo damacaynay soo galan tuulada leeyahay Yaron in ay ku qarxiyeen dhimasho dhaawacan ay u geysteen bamkaasi oo magaciisa la yiraahdo Sajil warkaasna waa wararka hadda ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegeen taangi Markava ah in deegaanka Natua ay ku beegsadeen way Sajil waxa la yiraahdo mid kamid cadaabaha gantaalkaasi gantaal sahlan maaha daar ay ku dhunteen ayuu ku qarxay daartina dhulka ay gashay waxa laali wixii askar oo meesha gashana waa ku burburay way aan marka ka dhinaca kale eegno hadii ay noqoto jawaabta Israa'il ay bixinaysa mid
lagu beegsado goobaha kale ee Iran daraha ay ka leedahay han noqoto Yemen oo ay taageerto Houthiinta ama Syria ama Iraq maxay noqon kartaa markaas Iran ayadana jawaabteeda mise sida ay uga jawaabi lahayd hadii xarumaheeda korontada iyo shidaalka meelaha laga soo saaray meelaha lagu safeeyay ama dikadaha la weeraro maxay noqon kartaa walaaliye jawaabtaas maxamed إيران waxa ay sheegtay oo madaxweynaheedu uu sheegay da Israa'iil talaabo qaado in markan gacan culus la saari doono laakiin waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo dhaqdhaqaaqyo badan ka socdaa markii ugu horeysay Suuriya gudaheeda oo la sheegay ilaa 4,000 oo ciidamada oo Suuriya Houthiinta iyo Iraq ka yimid waxa kale oo la sheegayaa in raagiyinta iska caabinta wada ayagana ay wax weerarayaan Israa'iil ayadana cidna la tashan ayay weeraraysay Suuriya iyo muddo dheer ayay weeraraysay hadda laakiin waxa muuqata in dhinacyada iska caabinta wada in ay iskaashanayaan dagaalkana waxa muuqata lugta markii uu gaaro sida hadda 48 saacadood lagu waramayo oo xataa Israa'iil oo dhaawacyadeeda dibkeeda qarsan jirta xataa ay ka marqaati kacayso in aynan filaynin dagaal saas u xoog badan inay Hezbollah kala kulmi karto waxaana cad in maalmaha soo socda sidii uu Naciim Qaasim hadalka u dhigay la ogaan doono ciddii meydanka u harta Israa'iil ballamada ay qaaday waxaa ka mid ahaa in ay webiga 30 kilometer ka durkiso ururka Hezbollah tuulooyinka iyo magaalooyinka ayay duqeynaysay waxa ayna rabtay in ay xoog ku gasho oo ay dadkaasi barakiciso laakiin hadda xaaladii isbeddel weyn ayaa ku yimid waxaana laga baqayaa oo aan afka lagu ballaarinaynin in Hezbollah ay dhulka qabsadaan Israa'iiliyiinta maadaama dagaalka ku kashibmayna xoog lahayn diyaaradna dhul muxurayso duqeyn xoog leh ayaa hadda deegaanadii ku wadaan laakiin dhowrkii goor iyo saddexdii deegaan ay isku dayeen inay kasoo galaanba si xun ayay ugu jabeen waayahay maxamed aad baad u mahadsan tahay daawadayaashuna ay mahadsan yihiin intaas ayaan kusoo gabagabeynayna caawa barnaamijka waxaase naga xasuusa daawade si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn كصابير وعنو برامج كحيقين إن شاء الله جمعة مبارك نبت قريب qorshan ku hayaaya hadaad qaaradaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kasto dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo ku sahleysa inaad bank account kooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa ku suurta geliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdeg ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran Sana Kerolis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto wayna saacidaa Sana Kerolis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee keerka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK haddii ay jawaabtaadu ha tahay xarunta Sana Kerolis waxay idin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka keerka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqeyso care agency adigoo adeegsanaya adeega casriga ah ee Sana Kerolis Sana Kerolis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka keerka sida hourly care shaqo saacadlaha night shift care shaqo shifta habeenka live in care shaqo guri la joog bukaan respite care inaad beddesho qofka adeega keerka ka shaqeeya xilliyada fasaxa dementia care inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo Sana Kerolis waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqeyso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa nidaamkana waxa uu suurta gelinayaa inaad ku shaqeyso mushaar ka wanaagsan agency-ga kaliya waxaad u baahan tahay inaad booqato websiteka www.sanakerolis.com oo aad iska diiwaan geliso kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasto aad doonto oo ka mid ah dalka UK wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanakerolis.com
sanacarries.com ama telefoonka iyo emailka shaashada kaga muuqda. Dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadan Dental Clinic. Haddii ilkahaagu ka bololeen, barmaqan yahay oo amay burbureen, haddii midaboor la soo baxayaan ilaa ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso, hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee Ramadan. Ramadan Dental Clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sarreyso, dhaqaatiir aqoon iyo khibrad leh. أي كهول قليان أدقيادة وبحينة يوحا كميدا إلكا باريستا يدو عرسك لغو طلالي إلغ والبا يقلينتا إلكاها أو نوعيك لدوانة أو عصرية قرحنتا إلكاها راران إيكا لفقفق أما دا ديراضي داوينتا سوسكا داوينتا عرسكا بوحنتا إلكاها عدينتا إلكاها داوينتا يهجاجينتا إلكاها تشابان إيا دمان أدقيادة إلكاها xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Konfureed qaybta burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda